تلسك عيدن كبولسك الصومالي لان ايا كوسو بندقي حرونتو تلسك قود عيدن كبولسك الصومالي لان قمري تربضن او اي قبتان قمري قاسي او الله يو حال ايدي سنة اسلامر كان بادي دون لقو جرا افر ايدي سنة او انبع عيادو دل حسين تليكو حيجين كعيدن كبولسك الصومالي لان سر يقوتو عبد الرحمن ليبان فوحله ايا حسي ان اذا ماذا بوليسكو اي سمعين ايان حول قلو ان كلا قول حين اسلامر كان اي كود بچيران ايدي سنة ياشا magacyadu da aanu xusin isagoo ka hadlaya khamriga ay qabteen waxa uu yiri saxaafadeedkan ay ku maanta ku ayna halkan waxa aan kaga hadli doonaa iyadoo ciidamada bidaysku ay ku jiraan hawlgal aan kala gool lahayn oo dhinac kasta xagga amniga iyo xagga muqaadabaadka la dagaalanka iyadoo dhammaan gobollada uu ka socdo oo ciidanku ka jira hawlgal guud iyo la fulinayd awaamirtii taliyaha guud ee ciidanka bidayska iyo taliska guud ciidanku waxay ku jiraan hawlgal aan kala go' lahayn oo lagula dagaalamayo mukhaadaraadka xasiisadda iyo khamriga iyo haddii bidkii wixii dhaqan xumo ah hargeysa ugu yaraan 20 oo ayaa lagu qabtay khamrigan burco ilaa 19 oo dooyna waa la mid gamiira waa la mid haddaba xalay iyadoo ciidanku hawlgalka ugu jiro ciidanka biliiska ay hawlgal adag ku jireen xalay waxay soo qabteen خمجن أولن درايتين كواعوية صدح بقول أفضتني صدح لتر بيو كوا صدني سقال شركان لقم لقصد فيه أولن سديد الآخر أولن خاسوا سعونا يا عيدا كلك عمسا عليك ملك السلقية سعب قيدة دوينا وعلى ويدي سننا إلا إما سيكوتو ما اندروغ خمري يا حسيسة يوحي لمر عيدا كوسو سيقان وصل وسيقان لك أنك كبغن واتبات كيغا waxaan ballan qaadaynaa inaanu dalkeenna ka tirsidno khamriga iyo biyaha iyo xasuusada la soo gelinayo cid kasta oo ku shaqaysata ama soo gelisana sharciga loo geliyo hadda gacanta loogu tagay oo gaalka ahaa ninka ilaa Jamaal Maxamed Cali waxaa la raacdaynayaa shan oo khamrigan lahaa oo xubta uu la siiyey ninka khamriga aan ku dul qabannay santaanin magacyada seegmeyda la xiriir raacdaydaan ku tirnaa meel kasta ay tagaan Soomaaliland waa lagu qoray Xasan Ismaaciil Maxamed warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa.